waxaa saakay hal taala soo jeedin ka timi guddigii beesha dhulbaante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland ay soo gudbiyeen. Waxaan rabaa in aan marka xogayaha ka codsado in loo qaybiyo go'aankii guddiga beesha dhulbaante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee simada, go'aankaas oo iyagana ay qayb ka ahaayeen simadii hore go'aamada u soo saaray reer Puntland iyo culimadii bulshadii rayidka ah iyo qaybaha siyaasiyiintii iyo waxgaradkii Puntland, ganacsatadii oo lagala tashaday intaas oo dhan. Marka waa laidiin qaybinayaa mudanayaal, kadibaynu waraaqda soo gudbinta ee guddoonka ku socota uu xogeyuhu inuu akhrin doonaa. Laakiin marka hore ha la qaybiyo. Xogeyaha waxaan ka codsanayaa in go'aankii guddiga iyo waraaqdii guddigu ay soo diraan labadaba uu golaha ka hor akhriyo ee guddoonka ku socotay. Marka koowaad, se inuu akhriyo go'aankii guddiga oo dhammaystiran. Kusoo dhawo xogeyaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay warqadda ku taariikhaysan 6/12/2023 go'aamada guddiga beesha dhulbaante ee xalinta khilaafka siyaasadeed ee Puntland. Guddigan oo ka kooban isimo cuqaal, culimo, aqoonyahan iyo waxgarad kale, waxay ka fadhii waayeen xaaladda amni ee ka jirtay magaalada caasimadda Puntland ee Garowe. Waxay alla mahadiis shaqadooda ka bilaabeen sugidda amniga, wayna ku guuleysteen iyagoo uga mahadnaqaya dhaganuglaantii iyo aqbalaadii dhinacyada siyaasadda isku hayay iyo cid kasta oo kala hawlgashay sidii xal loogu heli lahaa ismaandhaafka ismarwooga siyaasadeed. Guddigu waxay kulamo badan la yeesheen labada dhinac ee siyaasadda isku haya oo ah xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxayna dhuuxeen mowqifka siyaasadeed ee kala taagan yihiin. Intaas kadib, guddigu waxay kulamo la tashi la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida isimada, dalada bulshada rayidka ee Puntland ee Bunsa, PDRC, ganacsatada, culumada, aqoonyahanka, qurbajoogta ee dibadda ka timi, dhalinyarada, iyo cid kasta oo loo arkay inay mudan tahay in lagala tashado xaaladda siyaasadeed ee doorashada Puntland. Haddaba, guddigu markay la kulmeen dhinacyada siyaasadda isku maandhaafsan, guddigu markay darseen talooyinka ay soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee kor ku xusan, guddigu markay arkeen dastuurka Puntland iyo sunnada soo jireenka ah ee doorashada Puntland, markay tixgeliyeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee curdunka ah una baahan in la ilaaliyo, markay tixgeliyeen go'aankii isimadu ku shiray caasimadda Puntland ee Garoowe 12/01/2023 iyo talooyinkii isimada kale ee aan ka soo qayb gelin shirkaas, markay tixgeliyeen xal u helidda qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ee ka dhalan kara doorashada aan heshiis lagu ahayn, waxay go'aamiyeen sidan: 1. In la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, cid walibana ka qaadato kaalinta kaga aadan; 2. In doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto sida caadada u ahayd Puntland 8/Janaayo 2024; 3. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee hadda jira; 4. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo-xileedkeedu ku eeg yahay 31/12/2023 dib loo dhigo doorashada muddo 12 bilood ah; 5. Xukuumadda Puntland ee la doorto guddiga doorashada Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahood; 6. Guddiga doorashada Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada degmooyinkii harsanaa ee aan doorashadu ka qabsoomin. Magacyada ku saxiixan: 1. Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, saxiixiisu waa ku yaalaa; 2. Garaad Cabdusaad Garaad Soofe, wuu saxiixay; 3. Suldaan Siciid Cismaan Cali, wuu saxiixay; 4. Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur, wuu saxiixay; 5. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, wuu saxiixay;
لح قرات سليبان برالي أو آدم وصحيحي تضرب عاقل عبد الرشيد محمد آدم عد وصحيحي سديد عاقل علي يوسف حرسي وصحيحي صقال عاقل محمد ديق عاقل أحمد علي روح وصحيحي طبعا عاقل أحمد عثمان محمود وصحيحي كوبيو طبعا شيخ عمر شيخ عثمان وصحيحي لبيو طبعا شيخ دكتور أحمد إسماعيل جامع إسماعيل وصحيحي صدحي طبعا شيخ آدم عبد الحسين وصحيحي أفري طبعا محمود قراد محمد وصحيحي شني طبعا محمد أحمد محمد دكول وصحيحي قضي سليمان علي دبيري وصحيحي تضبيو طبعا قضي محمود محمد حسن صحيح وقيا الله الله ما هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن قدو يمسلو ما سنة الحقية مدن يالك سوعها قوانكي قدقة اي سو سارين يمن كان وحان كعد سنة يا حقية انو قلع قارخي وراغ دي اي كسو اللي فاقين الله سو دري قلع وكيلة دور دمنا كسو حقية مدن قدو يمية وما سنة هاي وراغ دي بتاريخي سن lixdii bishii labiyo tobnaad laba kun labaatan iyo saddex ku guddoonka golaha wakiilada dowladda puntland garoowe ujeedda codsi ansixin go'aamada guddiga beesha dhulbahante ee xalinta khilaafka siyaasadeed ee puntland mudane guddoomiye mudan ayaal iyo marwooyin annagoo ah guddiga beesha dhulbahante ee xalinta khilaafka siyaasadeed ee puntland waxaan si xushmad iyo qadarin la idiinku soo gudbinaynaa go'aanka guddiga ee qoraalka ku lifaaqan haddaba maadaama golaha wakiiladu yahay hay-adda xeer jedinta puntland waxaan si xushmad iyo qadarin la idiinka codsanaynaa inaad ansixisaan go'aanka una meel marisaan sida uu yahay maadaama lagu xaliyey khilaafka siyaasadeed allah mahadle waxaa ku saxiixan kow garaad cabdullaahi garaad saleebaan waa saxiixidii weeye oo saxiixiisu ku yaallaa laba garaad cabdusaaq garaad soofe saxiixiisu ku yaallaa صدح سلطان سعيد عثمان علي وصحيحي أفر أغاس محمود أغاس عبد الله عيسى نور وصحيحي شن قراد عبد السلام حسن محمد وصحيحي لح قراد سليمان برالي أو آدم وصحيحي تطوع عاقل عبد الرشيد محمد آدم عد وصحيحي سديد عاقل علي يوسف حرسي وصحيحي سقال عاقل محمد ديق عاقل أحمد علي روح وصحيحي طبعا عاقل احمد عثمان وصحيحي كوبيو طبعا شيخ عمر شيخ عثمان وصحيحي لبيو طبعا شيخ دكتور احمد جامع اسماعيل وصحيحي صدحي طبعا شيخ ادم عبد الحسين وصحيحي افري طبعا محمد قراد محمد وصحيحي شني طبعا محمد احمد محمد دقول وصحيحي لحي طبعا اضي سليمان علي مري وصحيحي تضبي طبعا اضي محمود محمد حسن وصحيحي وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان ادي اد بان ما حدنا يا حقيها سدا وناغسن و نوغا اخري غانكي ان غوديغا يا وراقدي اي قدسيغا هيداي كوسو سوتسيان قلا ودانيال سدا دوغتيين دالكا وها هري مالمي او دنبيه خلاف سياسيات او بارلمان كو شقين كاري واي حالتا امن كو فراا كبخداي عيدميسكا سو هورجيدا اي مغادا سو دوبتين شعبكي مغادا كقحاي werwer badanna uu galay runti hubanti la'aan aan doorasho ay timi arrintaas oo werwer shacabka ku abuurtay baarlamaankana keentay inuu gudan waayo waajibaadkiisa shaqo waxa magaalada yimi isimo waxa magaalada yimi haween waxa magaalada yimi culimo waxa magaalada yimi ganacsato ka yimi wadanka gudahiisa iyo dabadiisaba reer puntland waxa yimi siyaasad meel kasta waxa runti xiriirku uga socday gobada iyo dabada dadka reer puntland warwar ay ka qabaan arrinta doorashada ee doorashooyinkii qof iyo cod oo dhammaystirmi waayey iyo doorashadii kale oo muqawadii guddiga go-aankan isoo gaadhsiiyey guddi reer puntland ah oo isxilqaamay oo reer s s c oo dhulbahantaabay ahaayeen waxay codsadeen inay arrintaa galaan waxay la fadhiisteen cid walba oo ahayd hantiile puntland waxay la fadhiisteen ismadii waxay la fadhiisteen madaxweynihii waxay la fadhiisteen madaxweyne kurgeenkii waxay la fadhiisteen shirgudoonkii waxay la fadhiisteen xuqaashii waxay la fadhiisteen ismadii kale halka joogtay sidoo kale
waxay kalsooni ka heleen oo ka qaateen ismadii kale ee hore go'aanka uu soo saaray ee 29-ka ahaa go'aankaas oo seexa uga dambeeyay uu ku seexanaana kuna shaabadeeyey boqor burhaan boqor xuseen mudanayaal sidaa markay tahay innaga waxaynu ugu waajiba lifaaqii ma soo saari karno waad ogtihiin oo wax ka beddelkii dastuurka ayuu raacay sidaa daraaddeed guddigani waxay isku hawleen in xal siyaasadeed ay u helaan caqabadaha taagan sidii waddanku doorasho u geli lahaa dimuqraadiyaddiina loo badbaadin lahaa waad ogtihiin dimuqraadiyadda 400,000 oo qof baa isdiiwaan geliyey 300 degmo ayaa laga codeeyo doortay 3 degmo ayaa arsan dalku wuxuu rabaa inuu hore u socdo halkaa uga sii dhaqaaqo si aanay dimuqraadiyadda u burburin hore loogu gudbo xalkeedii oo dhan warkaa guddiga ayuu ku kubayay waa maqnayseen xalayto aynu uu hadlay wuxuu yidhi 66 ka horaa loo noqonayaa baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii anna guddi khilaafaad baan ku dhawaaqayaa lifaaq aynu inagu soo saari karno oo aynu gacanta ku hayna ma aysan jirto haddaynu soo saari karno mar hore baynu hawsha dhamayn lahayn oo halkaaba may soo gaadheen guddigani waxay arrintaa ay u qaateen iyo dadkii galayba mar haddii aan lifaaqna la soo saari karin dimuqraadiyaddiina hore u sii socon karin in xal kale oo bal wax lagu xalilo la keeno go'aankan sidaas u ka yimi mudanayaal sharafta badan waxaan ka codsanayaa in go'aankaas aynu meel marino si 8-da January 2024 doorasho dalka aynu u gelino iyagoo kalsoonidii ku wareejiyey golaha wakiilada hadda fadhiya oo ay kaga mas-uul ahaayeen kalsoonina kaga haysteen ismadii kale ee reer Puntland uu seexood ku yimi sidaa daraaddeed kalsoonida baarlamaanka la siiyeyna aynu hadhow ka shaqayno marka si aynu taa u helno mudanayaal waxaan ka codsanayaa inaan hawsha kuda galno koorumka cadnaana codayntii isu diyaarin koorumku waa 3-4 mudanayaal go'aamadii baan idin akhriyaa mudanayaal go'aamada ay soo saareen guddigii beesha dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland oo kalsooni ka haysta ismada Puntland ee kale oo kala ah kow in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland cid walbana ka qaadato kaalinta kaga haboon in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto waqtigeedii sida caadada u ahayd Puntland 8-da January 2024 3 in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira in baarlamaanka Puntland ee hadda jira ee madaxweynadkoodu ku egyahay 12-da bisha 2-aad 2023 dib loo dhigo doorashadooda muddo 2-iyo-10 bilood ah 5 xukuumadda Puntland ee la doorto guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod 2-iyo-10 bilood gudahooda 6 guddiga doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinkii golayaasha deegaanada ee degmooyinka harsanaa mudanayaal yaa ogol qodobada aan hortiina ka akhriyay in aynu meel marino yaa diiday yaa ka aamusay mudanayaal codayntii go'aamada guddiga beesha dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland oo ay weheliyaan kalsoonina ka haystaan isimadii go'aamadii hore soo saaray culimaabdiinta ganacsatada bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan waxaa ogol ugu codeeyey 24 diidba waa eber aamus waa 2 mudane koorumka golaha fadhiyaana 3-iyo-4 cod buu ahaa sidaa daraaddeed waxaan qirayaa go'aankii ay soo saareen guddiga khilaafaadka beesha dhulbahante ee khilaafka siyaasadeed iyo isimadii hore go'aamada u soo saaray oo kula jira oo taageeray culimaabdeyntii ganacsatadii bulshadii rayidka ee qaybaheeda kala duwan sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqaalgalay maanta waana go'aan gole isagaana doorashada lagu gelayaa shacabka Puntland iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa in loo diyaargaroobo doorashada 8-da January guddigii doorashadana waan ku dhawaaqi doonaa insha allah bidaa kariim sida ugu dhaqsa badan mudanayaal.